dhaqaatiirta cisbitaalka kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa qaliin lacag la'aan ah waxa ay u fuliyeen 200 oo ruux kuwaas oo qaliinka looga sameeyay faruurta iyo dhanxanaga. Nimca Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay. Kalkaal Hospital Foundation oo ka mid ah isbitaalada casriga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo hay'adaha qeyriga ah ee Belarus iyo Smile Train ayaa qaliin lacag la'aan u sameeyay 170 qof oo faruuran. Abdulqaadir Faarax Maxamuud oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka Kalkaal Foundation ayaa ka hadlaya qaabka ay u fulinayaan qaliinadan iyo cidda fulinaysa. Waxaa isbitaalka Kalkaal Children's Hospital qaybtiisa oo hay'adda qeyriga isbitaalku aasaasay Kalkaal Hospital Foundation ay bilaabeen qaliimadii faruuranka caruurta iyo dadka waaweyn oo ajkooda u dhexeeyo 6 bilood ilaa 60 jir wixii ka badan. Qaliinkan waxaa taabagelinaya si lacag la'aan ah hay'adaha qeyriga ah oo kale ah. Kalkaal Hospital Foundation oo xaruntiisu yahay magaalada Muqdisho iyo hay'adda qeyriga ah Belarus Foundation oo xarunteedu u yahay Kenya iyo hay'adda caalamiga ah oo Smile Train la yiraahdo oo xarunteedu ku yaalla Maraykanka ayaa taabagelinaya si guud oo wadajir ah. Qaliinkan wuxuu bilowday 1 Maarso wuxuuna socon doonaa ilaa 10 Maarso. Dadka waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada Soomaaliya. Dadka qaarkood waxay ka yimaadeen qaliinka 5-aad Mandera, Balad Xaawo, Rosaaso, Laascaanood, gobollada Soomaaliya dhan. Tirada ugu badan oo aan register u sameynay waa 177 qofood. Waxay u kala badan yihiin caruur iyo dad waaweyn. Dadka ka faa'iideysanaya qaliinkan dhanxanaga iyo faruurta oo ay fulinayaan dhaqaatiir isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib ayaa intooda badan ka yimid gobollada dalka, waxaana sida ay dhaqaatiirtu sheegeen ay dadka qaliinka lagu sameynaya u dhexeeyaan da'da 6 bil ilaa iyo 60 jirka. Qaar ka mid ah waalidiinta caruurta qaliinka galay ayaa ka hadlaya dareenkooda. Waxaan wataa 2 caruur maasha Allah, hay'adda Kalkaal wax badan ay noo qabatay. 2 cunug oo iga faruuran oo mataqaan cuntada ku dhiban oo dabeysha iska gelayso, Ilaahay mataqaan ha ila kulmiyo, ayagana wax fiican bay ii qabteen. Hay'adda Kalkaal aad baan ugu mahadcelinaa, iyo kalkaaliyaasheeda, dhakhtarkeeda, waxa dhan maamulka, waxa dhan maasha Allah, wax walba isugu bedelay. Irid daboolan iyo irid mataqaan ahayd dabool la'aan ay kala ahaayeen. Maasha Allah, hadda ilmahayga faruurta si fiican loogu wanaajiyey, dadka bay ka mid yihiin maalinkii, waxay ahayd meel furan oo leersahayso. Alxamdulillah, cunugan markaan keenay faruurtiisa way kala lahayd, caruurta ficiisa way ku caan jireen. Markii faruuri la dhahaa, kuwa la dhashta oo isku haysku aabe yihiin wuu diri jiray. Alxamdulillah, maanta faruurtiisa markay imaanayeen hadda siday tahay adba u jeedaa inay farqi u dhaceeyo. Alxamdulillah, intaasoo dhan waxaa hadaas noo sameeyey Kalkaal Foundation. Alxamdulillah, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Ani waxaan ka imid gobolka Bay, 20-kii bishaan halkaan imaaday, 21-kii aan isdiiwaangeliyey. Alxamdulillah, dadka qaliinka ugu horreeyay loo sameeyey aan ahaa. Alxamdulillah, qaliin oo $1,000 ku bixi lahaa oo waxba lacag la'aan, lacag oo $1 xataa aan laga qaadin, ya cunugayga saan lagu sameeyey. Alxamdulillah, maadaas Ilaahay iska leh, yaaba heli kara. Anaa bal lacag laga qaadin. Xaalad caafimaad aad iyo aad ay u fiican tahay. Alxamdulillah, aad ugu fiican yahay. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.